أولا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته صاحبي ولكن هذا من الحسن حتى سودواتين كان لكينا مقالب الراشن إن شاء الله ما تبرامش كان هدي علينا حارة وينام كله وداغو برغرام أدكو استعمالي كرتي تليفون كاغا أندرويد كاما تليفون كاغا آيفون كا أدكو برانا يسيد لوقضاء أدو فربادان أصحاب تبادان كودو كحران كان لكو حي سوعد سدين إن عشركو سابسان دنجا إنجليش كي سوعد سدين marka programka aan kula wadaagi doona insha Allah english kaligiis kuma baran kartid luqado badan ayaad ku baranaysaa insha Allah hadii aad siisid programkan maalintii 10 daqiiqo wax badan ayaad ka baran doontaa insha Allah luqada aad u baahan tahay inaad baratid marka inu gudgalno barnaamijkeena ugu horeen inta inu gudgalin barnaamijkeena waxaanu ka codsanaynaa kanaalka muqaal production hadii aad ku cusub tahay fadlan subscribe sar video gan like sar bal isku day muqaalkan inaad gaarsiisiin 500 oo like ah marka si aad ula soo degtid programkan magaciisu waxa lagu magacaabaa Busuu ee lagu magacaabaa marka Google Play Store ka ku qor hadii aad Android aad isticmaashid sidoo kale iPhone hadii aad isticmaashidna Apple Store ka ku qor marka magaca programka waad u jeedinayaan filayaa marka programku waxaad ka helaysaa marka luqadahan dhan ayaad ka helaysaa waad u jeedinayaan filayaa English hadii aad u baahan tahay inaad barasid Spanish, French, German, Japan, Italy, Russia intaan dhan ayaad ka baran kartaa marka programka waadna keleysaa marka Google Play Store ka sidoo kale Apple Store kana waad keleysaa almost marka waxaad u baahan tahay goorayn marka aad ku cusub tahay programka lagu magacaabo Busuu ee waxaad u baahan tahay inaad sign up aad ku sameysid waxaad ku registerin kartaa lambarkaaga caadiga sidoo kale Gmail hadii aad leedahay sidoo kale hadii aad leedahay Facebook gana waad ku isticmaali kartaa almost marka aad account aan kale qaybtaan login ka aan ku dhufanaya marka programka waxaad ku isticmaali kartaa accountada Gmail iyo sidoo kale Facebook ama sidoo kale lambar caadi aad ku isticmaali kartaa almost aniga Gmail aan ku isticmaalaya login ayaan leeyahay programka marka aad iska soo diiwaan gelisid luqadda aad u baahan tahay inaad baratid marka soo dooratid almost aad aan English aan hore u soo doortay marka waxa sameeyneysa marka wuxuu ku weydiin doonaa waxyaabo beginner ma aad u baahan tahay English ka inaad baratid oo kale ama intermediate wax noocaas ayuu ku soo weydiin doonaa marka heerka aad u baahan tahay aad soo dooran doontaa almost aniga daqiiqatan beginner ka aan soo doortay marka programka heerka aad u baahan tahay marka soo dooratid oo kale casharada meeshan ayay yaalaan marka almost sidoo kale wuxuu ku weydiin doonaa maalintii intaad u baahan tahay luqadda soo dooratay inaad baratid marka recommendation ahaan programka wuxuu ku siinayaa 10 daqiiqo ilaa iyo 30 daqiiqo ayuu gaarayaa almost marka casharkan ugu horeeya oo kale qaabkaad marka u daalacan lahayd ama waxyaabaha qaabka looga baranayo aan kula wadaagayaa marka lesson kan ugu horeeya ayaan ku dhufanayaa qaybta beginner-ka marka casharkan ugu horeeya waxyaabaha ayna barayaan waxa kowka marka qaabka dadka loo salaami lahaa hello oo kale marka waxaan ku leen lahaa english marka aad baranayso english to english ku baro programmadana waxay u diyaarsiin english to english marka ha raadinin waxyaabo oo inaad fasirtid oo kale ama dictionary kale aad aadid sidiis ku baro in this first lesson we will learn how to create people waxaan ku baranaynaa marka casharkan ugu horeeya dadka qaabka loo salaami lahaa qaybtan continue aan ku dhufanayaa marka continue marka aad ku dhufatid cod noocan ayuu ku soo saari doonaa meeshan wuxuu ku leeyahay marka read and listen and hello da akhri kadibna dhageysa ayuu ku leeyahay qaabka lagu dhawaaqayo pronunciation ahaan marka cod oo haddu meeshan waxaa ku duuban hello ayaa ku duuban hello marka aad fahantid oo kale continue ayaa leedahay haddana sidoo kale meeshan wuxuu ku leeyahay read and listen mar walba erayga hi haddu waxaanu ku gudi jirnaa marka qaabkii dadkii loo salaami lahaa casharkeena ugu horeeya hi haddu waynu fahannay kadib continue aan leeyahay marka sidoo kale wuxuu ku siinayaa marka tips ayuu ku siinayaa we usually greet people with hi and hello okay waynu fahannay hi and hello continue aan leeyahay marka sidoo kale haddu waxaanu soo fahannay marka hi iyo hello wax loo isticmaalayo wuxuuna weydiinayaa marka su'aal oo sax iyo qalada true or false ayuu leeyahay hello and hi we use hello and hi to greet people waxaanu isticmaali doonaa hello and hi inaynu dadku ku salaano ma sax miya mise waa qalad almost waa sax true ayaan leeyahay okay correct waynu ku guuleysanay continue ayaan leeyahay marka haddana sidoo kale meeshan wuxuunu leeyahay how are you adi marka waa soconaysaa see tahay oo kale continue marka sidoo kale su'aal ayuunu weydiiyey select the correct word to the fill gaps ayuunu dhahay meeshan inaynu buuxinno ayaan laga rabaa waa dhageysanaysaa marka codka meeshan ku saaran sidoo kale marka qaybtan aynu buuxin doonaa how are you waad u jeedinayaan filaya marka continue waad u jeedinayaan filayada qaybta ugu dambeysa oo kale saaxiibyaal wuxuu leeyahay well done ayuu leeyahay casharkan ugu horeeya sidaan aynu ku dhameysanay continue aan leeyahay marka waxaan rajaynayaa saaxiibyaal inaad ka wada faa'iideysan doontiin programkan aad ka helaysid luuqado badan aadna ku baran kartid maalintii hadii aad siisid 10 daqiiqo wax badan ayaad ka faa'iideysaa marka website-kan waxaan soo dhigi doonaa linkiisa qaybta hoose video-ga description-ka sidoo kale commenti-gu hore aan kugu bin gareyn doonaa
marka haddii aad android ama iphone aad labadaas mid ka mid aad isticmaashid waan kugulatan lahaa inaad la soo degtid aad telefoonkaada aad ku baratid insha allah. Muuqaalkeen maanta intaan ayaan kusoo gabgabayn doonaa. Walaalkiin aadam nuur xasan oo idin leh, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.